oameni din afară. Și am plănat în ele și dă diotima doar la pârșoară. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عنو ونكسن دي لهانتين بخير تقيم هاي قدر انت مضانو ملك استوان نقا داواني سانكو سودو هذا برنامج كالشرعيقة يبلشدا واللي باو مرتين نوبية هاي شرعية قان عبد السلام احمد ونسؤالك ويدين دونو سؤالي هنا اندانو قد قلين كو سودو وادي قو مقعاقوكو بلابية بلشدا نسبرية بشارع عدد ما تصنط هاي مقعاقو عبد السلام احمد عبدي قيبنا كامارتي حبناها كشقية هاي ده شرعية عدالدة واسي ونكسن سودو بانكولايا ان سؤاشان كو بلابي دون وحيتاي وام حي حرية ده هذا الكو خوفك بلادنك مارك اوهر سو دلانا يبا سوغ حر اهو دلانا يا سوغ حر مارك ودشو حرية ده هذا الكو معنيه مارك اي تهي ان لإسوي ديو خوفك اسميش وحاك عاد كل كوري حرية ديس هذا الكا دبيعي قايدو الهي ودليي ان لغا قاضي او اي كا قاضي ان سيستمية دولدهد او مارت هاي ديكتاتوري او كلا كد معنيه عدي او ندام كاس دولدهد اسبدلو xurriyad hadalka marka loo soo noqdo een dalkeenu maartay waa wadan xilli dheer soo jiray oo qarniyo badan soo jiray een dastuurkii hore ee dalka laga yeeshana wuxuu ahaa 1980kii waa dawladda Itoobiya waxa qarnimada midowga ku beertay een 1980kii xilligaas soo bilaabantay wax ka hadalka xuquuqaha maartay bilaadanka iyo kuwa dimuqraadiga iyo xurriyadda hadalka kulka xurriyadda hadalku een hadii aan soo gudagalo waa hadal uu qof yiri kaas oo maartay in kaga hadlayo dhibaato isaga loo geystay ama tu bulshadiisa loo geystay oo ay u geysteen ama shakhsiyad u geysteen ama urur u geystay ama maartay nidaam dawladeed oo adag u geysto kulka xurriyadda hadalku waxa weeyaan qofkii oo maartay in dadkiisa ugu faa'iideynaya inuu wax dhab ah oo xaqiiq ah oo bulshadu mudan tahay macnihii in loogu hadlo oo macnihii kaga hadlo in waxyaabahaas oo xurriyadda hadalku waa inaad xaqiiq ka sheegtid hadba xaaladda aad ka hadlaysid ama arinta aad ka hadlaysid inaad macnihi ay arintaas arin jirta ay tahay arin dhab ah tahay ama ha timid bulshada maaragtay dhibaato ku ah ama maad maartay baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada lagaga hadlayo kulka xurriyadda hadalku waxa weeyaan inaad sheegtid ama sheegatid ama aad bulshadaada u sheegtid adigoo codkooda ku hadlaya wixii maaragtay ay tabanayaan ama maartay adeegii waxbarashada ha noqdo ama kii caafimaadka ha noqdo ama kii maartay nabadgelyada ha noqdo ama kii cadaaladda ha noqdo kolka xurriyadda hadalku waxa weeyaan iyadoo dhab laga sheegay hadba wixii jira kolka xurriyadda hadalku adigoo run ka sheegay hadba wixii jira oo sheegin maartay been abuurashi iyo haddii maartay waxaan jirin sheegtid oo maartay ruuxa ku been abuuratid ama maaragtay sharaftiisa wax waxyeelaya marka dambe haddii lagu weydiiyana maaragtay cadayn aadan u helin taas kule iyado xurriyadda hadal maaha kolka xurriyadda hadalku waa adigoo baahiyahaaga aasaasiga ah ku sheegta hadba maaragtay wixii waaqici ah waa maxay faa'iidada ay bulshada u leedahay xurriyadda hadalka xurriyadda hadalku maartay faa'iidada ay qofka bilaadanka u leedahay ama ay bulshada u leedahay ama ay ummad jiritaankeedaba u leedahay waxa weeyaan in maaragtay ay bulshadaasi ay hadba wixii dhibaato ahayd tabayso ama caafimaad ha noqdo waxbarasho ha noqdo amni ha noqdo ay maaragtay sheegtaan egsalahan dawladdu waxay ka koobantahay saddex hay'adood bay dawladdu ka koobantahay saddexda hay'adood bulshadu mid ka mid ah haddii ay wax ka tabato oo kale oo adeegii loo igmaday ay qabsan waayaan ay qaban weyday hay-adaasi bulshadu macnihii xurriyadda hadalka ay ka faa'iideysanayaan waxay macnihii ay kaga faa'iideysanayaan inay hay-adaas dhaliisheeda ay sheegaan iyadoo dhaliishooda ku salaynaya hadba wixii run ah ama waaqici ahee jira
ان او تسلان او كلا دها حكومه او كلا وا مارتي وهيد لو اغمدي مارتي سدح هيد دولت ميد كميد ويان وخا لو اغمدي وخا لو اغمدي شقوين بدن يودو مارتي غبطا وخبرشدي او كلا عافيمادك بي حدي اي دباتين نوع سي جيران فائدتي حريه هادلك او ليداهي ددك وخا ويان اني ان اي دهان انغو ما هيسنا بايها اساسيا مارتي دولتي ان دورناي اي عودكنا كو سوبخداي وحاسي وحاس ما قبل كل كفايدة أقول لها هي وين أدمارتي وح عتبني الشيكات كدمنا أدويها شد حقوقها كامقنا سيادة مارتي أد أقعد دويا وام حيسامين كل هذا حرية هذا الكو دولة تحديدا إن حرية هذا الكو مركا إن أردت ما تسويش نيدا مارتي نعيب بدل بتابن كتا لكن سامين تأي كل هذا هي معني كل كان إجا ذنكا عن فيلا يعني وقادو dowladdu macnaheedu xurriyadda hadalka kulka qofka bilaadinka oo hadalkiisu uu xor u yahay aan dowladnimadiisa iyo wanaageeda uu jecel yahay xurriyadda hadalku saameynta ay dowladdu ku yeelan karto waxa weeye in dowladdu ay shaqadeedi qabsato hadii dowlad adii maartay cid loo igmada shaqo shaqadii maartay ay ka soo bixi weydo iyagu maartay hay'adii dowladda mid kamid matalaya xurriyadda hadalka ay bulshada isticmaalaysa ama shakhsi maartay bulshada kamid uu isticmaalayo hadalkan uu dhahay dowladdu wuxuu u noqonayaa maartay gashi ama maalgashi uu noqonayaa saameynta ay ku yeelanaysaa waxa weeyaan inay shaqooyinkii iyo goldoladeedii ay buuxiso wixii ay bulshadu tabaysay ee xurriyadda hadalkeeda ku sheegtayna loo qabto halka xurriyadda hadalku waa inaad maartay in saameynta ay dowladdu ku yeelanaysaa waxa weeyaan in maartay ay wax qabadkeedu kordhiso waa hagaagow si wanaagsan maxay tahay waaqibta ka dhalan karta cid ku xad gudubta xurriyadda hadalka riyad dadan halka hore aad in siiro kooban maadaama hore baan sheegnay aanad in yar ku yar noqdo waa bulshada oo macnihi dhibaatooyinka ay tabanayso ama waxa ay tabanayso in loo qabto in laga daayo si xor ah u sheegta iyaga oo ka been sheegin wax kastana waaqiciga ku saleenaya iyo xaqiiqda kulka xurriyadda hadalku macnihi qofki ku xad gudbaa waxa la dhigi karaa macnihi waa qof hadalkan uu aaladigsanayo nidaam xun oo macnihi sharciiga ka baxsan ama dastuurka dalka ka baxsan ama shuruucdan kale ee maaragtay laga hadlayo maartii xurriyadda hadalka sida bayaankan 1598 soo baxay oo kale lagu jibinayo waxyaaba maartii xurriyadda hadalka kuma nuceeba jiro waxyaaba maartii qofka sharaftiisa kale waxyeelaya bulshada maartii amnigeeda waxyeelaya ama amniga qaranka oo kale wixii wax u dhimaya ama ku been abuurashada ee ka salaahan dadkeenu eega isbeddel ku wadan keenay madinu maadaama ay ahayd mad in badan maartay soo abxilnay oo qarniyo badan maartay afka ka soo xidhnaayeen qolkii la yiri hal mar waxa tiin dad xor ah kulli naqas intees ka wada tuuran bil qof kasta wuxuu doonaa uu ku hadlayaa qolka waxa wanaagsan in la fahmo maartay muhiimada iyo ay leedahay xorriyadda hadalku taas waxa weeyaan inaad ka run sheegtid hadii maartay aad ka run sheegtid waxa jira cadeyn aad u haysid wax xorriyad cawaaqibka uu kala kulmayo marka loo eego shuruucda dalka sida maaragtay bayaankan 1598 ama soo baxay 2008 oo ah maaragtay bayaanka dambeeyay maaragtay xorriyadda xaafada iyo maaragtay laga hadlay iyo sidoo kale xeerka ciqaabta oo kale qofku wuxuu kala kulmayaa maaragtay cawaaqib uu ku mutaysan karo ciqaab ha noqoto ama ganax ama xarig markay ugu yartahay 3 bilood xariga ilaa iyo 3 sano ama maaragtay ginaax ka bilaabanaya 2020 bir ilaa 200,000 ginaax gaaraya kolka in been abuurasho noqonaysa oo shaqsiga dadku been abuuratid waxaad kala kulmaysaa dee cawaaqib sababtoo ah qofkan aad ku been abuuranaysid waxaan jira ee ku sheegaysa haddii wax dhabayahay waa dambi ummadda ka galay isaga ku mutaysanaya cadaab laakiin hadii aad ruux baa wacnay sameeyey wixii aan una sameeyey adiguna aad la rabtay inaad gelisid maaragtay dambi adiga goobtiisii gelaya maadaama aad ku been abuuratay halka cawaaqib wuxuu kala kulmayaa shuruucdu ay u dhigayso oo maaragtay xarig iyo ganaax leh Shakti ya adala,
waatay daawada yaa weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii sharciyada iyo bulshada oo kala socotaan telefishinka SRTV sharciye qaan hadaan ku weydiyo su'aashan kale ee sharciyagu muxuu ka qabaa markay dhacdo xilliyadan oo kale bandowga halka ay maartay xilliyadan oo kale hadda ay jirro oo kale wadanka ay ku timaado masiibo guud oo kale ama masiibo safmar oo kale ama in xaalad degdeg ah xilliga la gelin karaa sharciye sharciyagu waxa uu ka qabo xilliga wadan xaalad degdeg lagu soo rogi karaa waa xilliyada maaragtay oo dagaal degdeg oo dibadda laga soo qaaday yimaado ama cudur baahsan oo ummada oo dhan maaragtay si safmar ah u sameeyay u yimaado kale sharcigu wuxuu u fasaxayaa dawladda ama xukuumadda inay maaragtay ay ummada ku soo rogto shuruuc degdeg ah hadda waqti xaadirkan taagan yahay shuruucdan u taala loo dhigay ee gudsalaan COVID-19 ba ay waxa ka jira coronavirus cudur xun oo dunidii oo dhan saameeyay ummadii oo dhan maaragtay iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo wixii oo dhanna maaragtay kala jaray kolka waqtigan oo kale in sharci loo soo dejiyo xaaladdan maaragtay ku habboon waa mid muhiima sharcigu uu ogol yahay eega sharciga maaragtay COVID-19 loo soo saaray tirsigiisu yahay 3/2020 waa sharci macnihii loogu talagalay xaaladdan hadda jirta inuu ka tarjumo si uun xanuunkan maaragtay waqti xaadirkan joogay una ummadda maaragtay una u aafaynin oon la isugu gudbinin ardadii hadda meel isugu wada yimaadeen uu hal mid iyo cudur qabo intii kale u wada gudbin si taa looga hortago sharci la xakameynaya amaba maaragtay xakameynaya meelahan kale bulshadu isugu imanayso ama gaadiidka dhexdiisaba shuruuc lagu xakameeyo oo degdeg ah oo dhammaan shuruucdii kale meel iska dhigayso kolka laga reebo dastuurka iyo qodobada asaasiga ah maaragtay xuquuqda insaanka tusaale ahaan qodobada maaragtay 13 ilaa 28 ee dastuurka oo kale mooye sharciyada kale oo dhan mooye kan ayaa maaragtay ka sarreynaya awaamiirtiisuna soconaysa kolka xilligan oo kale shuruuc noocan oo kale inay timaado waa mid muhiima oo ummadda dan oo ah hadda waxaa jirta bayaankan aan sheegino tirsigiisu yahay 3/2020 ee COVID-19 loogu talagalay cawaaqib ay dadku kala kulmayaan baa jira ama xarig ha noqoto ama ganax qofkii haddii la dhaho salaan u lahaa hotel oo kale ama maaragtay studio oo kale ama uu yahay qof gaadiidley ah awaamiirtii loo soo dejiyey uu ka xadgudbo eega tusaale ahaan waxaa la yiray basaska oo kale basaska yaryar ee maaragtay 12 saari jiray kala badh in looga dhigo oo kale ruuxii hadduu intii uu horey u saari jiray inta una sharcigani imanin ka hor uu isla hadda saaro wuxuu jigiyey maaragtay sharcigan maaragtay xaaladda degdega ah ee cudurkan loogu talagalay gaag in damaanad qaad sharci ma leedahay xurriyadda hadalku ha way leedahay kolka la eego qofka asal ahaantiisa iyo damaanadiisa ama damaanad qaadka asaasiga sharciga maaratay kolka u horsa waa bil aadanimo inuu yahay qofku laanimadan uu yahay kaliya taa asaasigeeda koobada midda labaad shuruuc bay maaratay ayaa ku beeskirisan yahay eego xurriyadda hadalka inuu qofku si xor ah u hadlo inuu xog raadsado inuu xog baahiyo waxay leedahay damaanad qaad sharci sida ku cad qodobka 29-aad ee dastuurka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee federaalka Itoobiya wuxuu qofka u damaan qaadayaa maaragtay inuu xorriyad hadalka uu ku hadlo baahiyo uu xog raadsado dowladdiisa uu xog ka helo ummadiisa uu xog gudbiyo kolka nagu ka duulinaa maaragtay qodobka 29-aad farqadiisa koobaad ilaa farqadiisa lixaad damaanad qaadkiisa aasaaskii waa kaas sidoo kale waxaa jirta qodobo kale oo uu dhigayo bayaankan 500 iyo 900 isbaar 2008 soo baxay oo isaguna maartay aasaaska ama damaanad qaadka sharci ee xurriyadda hadalka iyo midda kale ahaata xurriyadda maartay hadalka aasaaska oo ahaadaan waxay kale sharciyadaas iyo qodobada aan soo sheegnay ay iyaguna aasaas u yihiin xurriyadda hadalka wixii ka baxsan maaragtay ay iyaguna maaragtay in ay ilaaliyaan oo laga ilaaliyo ayaga sidoo kale ay aasaas u yihiin halka way jiraan qodobadaas iyo maaragtay shuruucda dalka
يصدق الشروع ذاك العالم جاي مرتاح Universal Declaration of Human Rights UDHR and مرتاح شريعة مرتاح قرمة دي وضمن العالم كسمستان سهل وكل سهل بقول يا فرتي سيدي يدنا وعملها أساس كوا مرتاح حرية هذا What hi and waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gunti iyo gabagabadii waad ku mahadsantahay fursada qaaliga ee noo soo hortay ee sharciyaqan ee adigu ka faa'iideysanaya fursadan bulshada fariin maxaad ugu gudbin lahayd ee adduunka u mahadsantahay bishaar fursadan waxaan uga faa'iideysanayaa inaan bulshadeeda aan ugu gudbiyo in ay maaragtay ay hadda xaaladda jirta iyo xaaladda waqti haadirka aan ku suganahay iyo nidaamka isbeddel ee dalka iyo dibadda ka dhacay inaan ka faa'iideysano in maati min weden ilaashano in in maragtay awaamirta iyo kala dambeynta inu ilaashano in maragtay in xaaladda hadda lagu jiray degdeg ah maarta shuruucdan aan qodob aan dis maarta bayaankan aan saddex bayaankan saddex aan tirsiisay saddex isbar 2020 loo hoggaansamo si aynu u ilaashano fayadhowrkeena caafimaad iyo ka bulshadeenaba iyo ka qoyskeenaba aan kulka bulshadeed waxaan kula dadaamayaa inay maartay ay ilaashadaan amniga adiga dawladda ilaashada wax ka wanaagsan ma jirto aan dawladdu marka la dhaho aan dawlad ma aha macnihi inta go madaxweynaha iyo kulaha wasiirada ee dhamaan waa saddexda hay'adaha dawladda halka meel aynu dawlad ka jirnaa nolosha bilaadanku kama suurtoobiso sidoo kalena aynu ka ilaalinno kana hortagno xanuunka dunidii saameeyay ee caabuqa 2019 COVID-19 waad mahadsantahay waa tahay daawadeen intaas waxaan nooga idil barnaamijkii sharciga iyo bulshada oo waliba idin daadihiinaysa anigu waa Bishaar Ismaaciil oo marti noogu ahaa sharciyaqan Cabdisalaan Axmed isku dabaridka Maxamed Cabdi Xaaji kaamerada Axmed Xasan intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah hawada ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa guud ahaan ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh شعبنا ناصر يا ليل شيطان يا كبار